Bulshada ku nool xaafadda Dab-lataagay ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay isla markaasina waxa ay warwareey ka muujiyeen in dhul kale laga raro dadkan cabanayay ayaa sitay boorarka ku xardhay yihiin fariimo ay u dirayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa sidoo kale goobta ay ku soo bandhigeen waraaqaha lahaanshaha dhul kale ay degan yihiin sidoo kale waxay sheegeen in ay cashuurta ay bixiyaan dhulkan ayaa waxa degan dad yar ah iyo kuwa haysta caruur agoona waxaanay sheegeen in ay dhowr iyo toban sano ay bulshada halkan ay deganaayeen waxaana halkaas ka wada hadlay odayaal haween dhalinyar wax garad oo dhamaantoodba fariin midaysan u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi halkan waxaanu nahay xaafadda Dab-lataagay hadii aanu nahayna dad waxaanu nahay muwaadina oo degan xaafadda sharciyadoodiina inta badan ay haystaan qaar dantu ay sharciyada u goyn wayday mooyaane qaaray dantu sharciyada u goyn wayday mooyaane sharciyadoodiina haysta waxa weeye muwaadin inta la soo kaxeeyo muwaadin kale lama duldhigo laba muwaadin isma qaadaan dawladda iyo inta ay qusayso oo ugu horeeyo mudana madaxweynuhu waxaanu ka codsanaynaa arrinka iyaga inuu hoos u eego ayadoo la yiri fulin ayaa la idin diyaariyay teenama qabato muwaadin baan nahay dalkoodii joogta sharciyadoodiina haysta cashuurana lagu lahayn tee mudane madaxweyne waxaan doonaynaa ilaa waxa la yidhi miskiin baa miska la fuulalaha nagaga dhigine afarta shaaha ku wada cabo maxaa dhaadayeen maansar un hadday iska qoraan dadkii jilicsanaa ee shacabka ahaana laga qori waayo dee khaladkeeday leed dadkuna waa dadkaagii dee sidaad u kala basrinaysa mudane madaxweynaaday ku afartan sanood halka ahayay oo masaajidka aanu hor xeeray ma garatay sideed sano aanu hayana waan qaxay ma garatay qolkaa da'daana ugu aragtaa sini dhaarti sideed jir buu ahaa haddaba sharci mana loogu leeyay in cagafna la geliyo anu badin maayo intaasan ku damayniga waxa la yidhi inta meeshii lagu siiyey laga qaado ayaa baloor kaloo agteeda oo dan yar ay leedahay lagu siinayaa oo dan yarta cagaf la gelinayaa oo daare ka dhisan yihiin hadda waa inantii walaalkeed salay la dilay ee la siiyey haddaynbax loo siiyey ee agoontu fadhido ayaa maanta waxa la xalliyin waa lagu qaadaya waxa lagu geynaya haddana baloor nin leeyahay kayga loo calaamadiya kayga kayga oo lagu yidhi waa la geynayaa cadaaladda ka dheer taasoo kalena cadaaladda ka dheer waxaan dowladda sharafta leh madaxweynaha Muuse Biixi ka codsanaynaa toban sannadood ayaanu deganayn ayaanu toban sannadood bay dhibaato halkan nagu haysatay maantana waxaa la yidhi cagaf baa la idin gelinayaa dad muwaadiniinaanu nahay dad dadkoodii ku dhintay baanu nahay dad dhibaato ka heshay baanu nahay mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa in aad dowladda adigaa maxaan ku dhahay xukuma adigaa ka mas-uula dadkana adigaa ka mas-uula marka waxaanu kaa codsanaynaa in aad naga qararto ood naga qabato ood dowladdan iyo booliskan dirayska noogu hanjabay anagu ma muwaadiniin baanu kuwa naga dhintayna waxay ahaayeen muwaadiniin weliba u soo halgamay dalka oo askar ah oo military ah maantana waxaa la leeyahay cagaf baa la idin gelayaa annaga nama qabato taasu waxa dhacday in naloo diyaariyey oo cagaf iyo fuli naloo diyaariyey iyo dad meesha la dejinayo annana nalaga daadinayo dee maanaan arag waxaasoo kale maanaan arag miyihiin dee falastiin iyo yuhuud miyihiin dad soomaaliyeedna oo muwaadiniina baanu nahay nama qabato xaq uma lihiin xaq naguma aha nin toban sano dhulkiisii deganaayo oo cashuurayay oo faylkii leh in la yidhaaho cagaf baa lagu diyaariyo lagu gelinayaayo dhul kale lagu bedelayaa dhul kale rag baa la dejinayaa oo annagu maxaanu nahay waxa weeye annagu madaxweyne sharcigii waa kaa annagu dhulka laysku haysto kuma jirno guddiga wasiiraha baad u saartay dhulkii way soo dhaafeen dhulkii shicibku deganaa dan yartu deganaa ayay soo dhex galeen ee dhusku ka dhisnaa ee sharciga lahaa mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay dee soo gaadh oo dadkaagii eeg saxeexan yihiin dadka qaar waxaa loo bedelay iyaga dhexdooda laftigooda waxaa laysku bedelay baloogyo dhisan inta halkoodii laga soo qaaday qaar cusubna waxaa la keenay baloogyadaas oo la xaadhaayo oo naloo sheegay oo afkooda wasiirada aanu ku hayno in la xaadi doono dadkan dhammaan cumar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya
هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتيلسوم